وفدigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Koonfur Galbeed Cabdullaahi Fanaax oo ay safarkiisa ku helinayeen ciyaartoy ka socday gobolka Bay hormudka ciyaaraha Koonfur Galbeed ee gaaray degmada Xudure ee gobolka Bakool waxa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas gudoomiyaha degmada Maxamed Macalle Naxmed iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bakool safar shaqo qaatay laba maalin waxaa lagu kuurgalay arrimaha ciyaaraha iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Bakool iyo sidii baahi badan iyo cabashooyin ay soo jeediyeen bahda dhalinyarada sportska xudur wax looga qaban lahaa waxa uuna wasiirka xudur ku qabtay inta uu joogay kulamo isdhexgal bulsho ah oo dhexmaray ciyaartoydii ka socotay gobolka Bay iyo dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee ku nool degmada Xudur waxaana wasiirka warbixino ka qaatay dhageysteena soo jeedinta bahda dhalinyarada degmadaasi kulamadaasi kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dawladda Koonfur Galbeed ayaa booqday goobo dhowr ah ku yaalla magaalada ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta iyo goobo kale gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalle Naxmed ayaa wasiirka dhalinyarada uga mahadceliyey socdaalkiisa qaatay labada cisho oo uu ku joogay degmada Xudur ee gobolka Bakool sheegayna in wax badan ay u qabsoomeen wasiirka intii halkaasi uu joogay wuxuuna gudoomiyaha uu sheegay in wasiirka marar badan uu rajaynayo inuu ku soo laabto degmada Xudur oo halbowle u ah kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo program soo dhan waa wasiirki markii ka hor wasiirka kuurka una la kulmay idan ka faraxsanna insha Allah arintaas way bafadaan hadii la heeraniye isbeddel dhabe wasiirka kusubi wax yaalay usmaana wasiirka sporti shilays meen waran soo ku socda dhamaan ee walaay deegan ka maana boorbeenshe anuu is kormeer ka suubi nabadgelyo suubi walbarasho suubi dhamaan anuu is kormeer ka suubi waa wasiir waaye meel heeddu shireedii min shaqeeyo insha Allah aan daahsan kama lagaan maadaama uu soo yeebti nabadgelyada tamaana kormeerka soo biyaayo oo transporti dhamaantiyo aan daahsan kama lagaan waxaana wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dawladda Koonfur Galbeed Cabdullaahi Fanaax safarkiisa degmada Xudur iyo kulamadii uu la qaatay maamulka gobolka kan degmada dhalinyarada iyo sportska uu warbixiyay TV-ga SBC dadka reer Xudur waa salaama salaam kadib sida gudoomiyaha sheegay waa saakay waxaan gabagabeynaynay safarkeenii shaqo aan labada maalmood ku joognay degmada Xudur waxaan soo kormeernay goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin garoomada ugu ciyaaro ee basketka iyo kubadda cagta xafiisyada dhalinyarada iyo kuwa ciyaaraha xafiisyada haweenka maxaa la yiraahdaa meelaha jagpointyada ah ee lagu baaro dadka soo galay magaalada oo amniga magaalada laga sugo runtii maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur iyo dhamaan ururada iyo qaybaha kale bulshada way ugu horeeyaan dhalinyarada waxaan rajaynayaa hadii ilaahay insha Allah ta'ala in sidii loo soo dhaweeyay oo yididiilada lahayd iyo howlihii hadda meeshan nooga muuqday iyo baahida jirtaba inaan Xudur wax badan ku soo laaban doono hadii ilaahay idmo shirka ugu soo horeeya ee qamislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeedna waxaan geyn doonaa warbixin dhameystiran oo dhinac walba leh maalmihii aan joognay howl adag aan qabanay hadday ahaan lahayd faham xumo ku jirtay dhalinyaradii Xudur oo iyo tabasho badan ay qabeen oo runtii waxa ugu weyn aan u soconay ahayd in tabashadoodaas aan xalino magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxay go'doonsan tahay muddo ku siman 5 sanadood magaalada waa ka duwan tahay sawirka ay ka haystaan dadka kale waxa nolosha dadka dadweynaha ay ku tirsan tahay raashin iyo badeeco ay ku keensadaan diyaaradaha waa sida aad u jeetaan degmada Xudur oo ka muuqato bilic iyo dib u soo kabasho Maxamed Casiir Salaad TV-ga iyo raadiyaha SBC degmada Xudur ee gobolka Bakool